kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad caalamka nagala socotaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii xogaha qarsoon shirac cusub iyo xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa hoggaamiyaha huantalaascaanood ku sugan mudane firdhiye oo dalka jabuuti ku sugnaa laba maalmood isla markaana kulan xaasaasi ah la yeeshay madaxweynaha jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle oo ay xukuumadda madaxweyne muuse biixi isku seegeen heshiiskii etoobiya iyo somalilan wada yeesheen horraantii sannadkan aynu ku jirno ee 2024. waxaa la helay xogo hor leh oo daaha ka faydiya hub iyo saanad ciidan oo militari oo uu qorsheeyey madaxweynaha waddanka jabuuti hogaamiye firdhiye iyo huantalaascaanood. hubkaas oo uu madaxweyne geelle ugu tala galay in jabhadda SSC khaatumo ay dagaal kula gasho jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ila wareedyo kulankan ka mid ah ay sheegayaan in madaxweyne geelle uu ballanqaad muhiim ah u sameeyey hogaamiyaha huantalaascaanood mudane firdhiye, islamarkaana uu gaadi dagaal uga soo dejin doono xeebaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. waxaa kale uu madaxweyne geelle farta ka saaray lacag aan la sheegin inta ay tahay cadadkeedu, balse kaabis dhaqaale uu ah hogaamiye firdhiye iyo huantalaascaanood. toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa waddanka jabuuti ka degay hogaamiyaha jabhadda Awdal State iyo xubno kale oo u dhaqdhaqaaqa Awdal State, kuwaas oo hoteelka Kambiska ee caanka ah laga dejiyey markii ay madaarka ka soo degeen. waxaana markii ugu horreysay ka hadlay soo dhaweyntooda madaxweynaha Somaliland oo ku eedeeyey in madaxweynaha waddanka jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisuba ay mas-uul ka noqonayso wixii dheef ah ee ka soo baxa jabhadda Awdal State iyo dowladda jabuuti. dhinaca kalena madaxweynaha waddankaasi jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo waddankiisa ayaa si toos ah waxay u caddaysteen cadaawadda ay Soomaaliland u qabaan iyo sida ay uga soo horjeedaan madax bannaanida Soomaaliland, waxaana ay noqonaysaa tallaabadii labaad oo khalkhal gelin amni siyaasadeed ah. ugu dambeyntiina xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha ka yahay ayaan ka hadal safarka hogaamiyaha huantalaascaanood ee dalka jabuuti, inkastoo ay indhaha ku hayso xukuumadda Soomaaliland dhammaan dhaqdhaqaaqyada uu wado madaxweyne Geelle madaxweynaha waddankaasi jabuuti.